halka maanta idinku tabmartiin baa waxaan wadnaa dhaqaalo dhaqaalahaasaan doona dadka abaaraha lagu soo reeyey loogu talagalay marka wixii faahfaahina innaga waxaa noo sii boon cabdillaahi baarboorya faahfaahina idin sii sii boona waa furaya hadalku magaalada goorabe gobolka awdal gudinta sharafta leh ee waktigooda u hurtay hawshaas dhaqaalahaas laga soo gaaray waddanka norway ay dadku soo ururiyeen wuxuu leeyahay $4,000 waxaa laga yaabaa qayb kale inay soo socoto qayb horena malaamijtida towfiiq baa idiin soo diray oo dee sideenu la soconnay insha allahu qaybtan waxaa sidaa maxamed cumar kaahin waxaan jecel inuu sheekha guddoonsiiyo lacagtaasi $4,000 oo guddida ay dadku iska soo ururiyeen oo loogu talagalay dadka walaalahayaa ee abaaroobay ee gobolka awdal iyo sideen kullo السلام عليكم ورحمة الله وبركاته. أنا لعبتي واحد يكون رجنايا محمد عمر أفر كنا طول سيدا وشيخي عبد الله شيخ أنا ولا كفو رجني كوني العق أي صوت من جريد ولا لهايا كنول نورولي كنول وأنا كنت أقبل لي العق سيدا وأفر كنا طول سيدا waxaan ku wareejiyey kelmadda inteeda kale guddoomiyaha ee noo qaabilsan fulinta noo qaabilsan sheekh maxamed daahir dhowel ayaan ku wareejiyey kelmadiisana inuu ku biiriyey sheekh maxamed daahir dhowel bismillahi raxmaan raxiim alxamdulilah rabbi alcaalamiin wasala allahuma calaa sayidina maxamed wacala alihi wasaxbi wasalim ilaahay ba horta mahadlay waana nee guddoonay deeqdan aad noo keenteen ee dhan $4,000 ilaahay subxaana watacaala waxaan ka baryaynaa dadkii soo bixiyey inuu ka ajri siiyo meeshay ka soo saareenna tu ka khayr badan lagu bedelo tu ka khayr badan ugu bedelo sadaqadoodana alla ka aqbalo intaasi wayga duco waxa kaloo aada anagu aan inagu mahadcelnaqaynaa maadaama aad ugu soo talagasheen inaad halkanna u keentaan lacagta $4,000 inigoo gawaadi soo kaxaystay isa soo kharash gareeyey taana aada baan inagu mahadnaqaynaa waad mahadsantihiin baan ina leenahay dee haddaa qolada norway ka timid tihiinna weli abaarihii way joogaan wataa war qoladii timid hadda kulanteene dee dadka u sheega sidaa asalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakatuh.